subax wanaagsan qof walba. Waan ku faraxsanaa inaad inta joogtaan. Marka heshiis ku meel gaaray ayaa la gaaray macalimiinta iyo dadka kaleba. Waan ku faraxsanahay inaan sheego in arrintan arrin culus bay ahayd marka in laysku imaaday, marka si ku meel gaara loo heshiiyey, marka macalimiinta iyo dadka kale macalimiinta caawiyaba waan ku faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan ii sheego marka waan idin soo dhoweyneynaa iskuulka inaad ku soo noqotaan. Macalimiinta iyo kuwa kaleba dhammaan way idiin diyaar yihiin. Marka waxaan doonaynaa inaan ii sheego arrinta koowaad ee mudnaanta inay ardayda tahay. Marka innaga inaan isku nimaadno weeye waxa muhiimadda leh oo ilmahana waxtarka u leh iskuulka inaad ku soo noqotaanna waan ku faraxsanahay. Waad mahadsantahay Kormeere. Aniga Kim Alison baanahay. Waan ku faraxsanahay inaan inta kula joogo. Marka heshiisku meel gaarka ah ee macalimiintan la gaarnay waan ku faraxsanahay. Iyo sababta aan halkan u joogno waxaa weeye badi ardaydeennu iyo marka weega la soo dhaafay arrintu arrin adag bay ahayd. Macalimiintoodii way waayeen, iskuulladii saaxiibadood. Marka waan ku faraxsanahay inaad isniinta iskuulka ku soo noqotaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idan arkana waan dooni. Familiyada iyo qoysaskana taageerayna waan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ula socdeen xaalka. Marka fikradihii iyo wixii ku talagalka ay sameeyeen. Marka dhammaantii shaqaalaha nin walba waan u mahadcelinayaa. Shaqaalaha iyo macalimiintu inay ku soo noqonayaan isniinta aad baan ugu faraxsanahay. Macalimiinta waan u mahadcelinayaa. Marka MPS baa tihiin waxaan dooni rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale shaqaalaha MPS kuwaasoo istaraayka ama mudaharaadka markuu jiray childcare hadduu noqoto haday wax taageero kala bixinayay. Marka macalimiinta school boardka iyo public service-kaba waan u mahadcelinayaa. Xaal inkaaranba ahayd waa laydiin baahan yahay waana laydiin mahadcelinayaa. Marka Kormeere Garaaf waan kuu mahadcelinayaa mar labaad iyo dhammaan 21-gii bari ee wadaxaajoodku uu socday aad baan u mahadcelinayaa. Marka familiyadaada iyo weekendigan la joog marka Maniabro sidaad ogtiin waa meel dabacsan weeyo naxariiseed meel dhibaato maaha. Maniabolis weli wanaagii looga bartay ayay sii wadaysaa iyadoo taageerada macalimiinta iyo ardayda dhammaan la isku wada keenayo. Marka waa muhiim inaan wax wada qabano dhammaanteen aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku rajaynayaa waana ku faraxsanahay maanta waa maalin cusub bay u tahay ardaydeenna iskuulkeenna iyo degmadeennaba. Waad mahadsantihiin. Su-aal waan qaadayaa. Marka subax hore inaad kacayseen oo ilaa 4 subaxnimo aad kacayseen. Marka akhbaaraad dheeraadana sii sidii Jarlison ay sheegtay 21 beri oo wadaxaajooda ayaa socday. Marka shalaan ayuu go'aaminay horumar badan baa marar badan la sameeyey oo teachers union lala sameeyey xoogaha shaqaalaha sidoo kale xoogaha heshiisyada waa isbabedelayeen. 3 subaxnimo aroorti ay dhammaatay hawshi heshiisku meel gaara ayaana la gaaray. Marka 2:40 ayuu go-aanka gaaray. Arrin weyn bay ahayd maalmihii aan isla joognay weekendigii iyo wuxuu dhan culays bay ahayd.
marka caruurtu inay iskuulka ku soo noqdaan aada bay u fiican tahay. Arrinta iskuullada markay ka maqnaayeen ardayda aada bay ugu dhib badnayd, familiyada iyo ardayda iyo macalimiintaba. Marka in qayb weyn ay ka noqdaan horumarka la gaaraya ayay tahay, aada bayna culays u ahayd iskuullada istaraygu markuu socday. Marka inaan isku nimaadno oo aan celebrate garayno oo wanaag u soo baxo ayaan rajaynayaa. Marka heshiiska waxa uu ahaa tentative agreement-iga markii macalimiinta iyo dadku heshiiyaan. Marka xoogaa horumar baan shir baan sameynaynaa lagu sii casriyeynayo heshiiskaas ku meelgaarka. Marka informationka la gaarana waa laydiin soo sheegayaa. Qoysaska iyo ardayda waxay la yaaban yihiin maqnaanshaha iskuulka. Marka sida marka 10-ka galabnimo waa la isku wada imaanayaa. Marka waxyaabo kala duwan ayaana laga wada hadlayaa inta dhiman. Marka xaqiiqooyin ay lagama maarmaan tahay in lagu faahfaahiyo waa muhim. Minutka maalmihii iskuulka aan la isticmaalin substitute-ka ama macalimiinta ku-xigoonkooda waxaa laga sameyn lahaa transportation-ka. Dhammaan saacadahan soo socda ayaa laga shaqeynayaa. Anigu journalist-a ayaan ahay. Marka macalimiintu markay mudaaraadka ku jireen heshiiska la gaadheen yunarka, maxaa difaacaya oo isbeddela? Marka istaraaganka bacdii, marka macalimiin yar baa degmada joogta, shuruuc gooni ah oo lala sameynayo oo la bedelay miyaa jira? Taasoo wanaajinaysa ama masuuleysa dadka matalaada oo lagu hagaajinaya. Aniga black journalist ayaan ahay. Marka public si xoogaa waan xishoodaa markaan arko macalimiinta iyo sida ay u yaryihiin. 237 macalin. Marka degmadu maxay ka sameynaysaa arrinta? Waad mahadsan tahay guddiga Minneapolis Public School iyo arrinta iyadaa mudnaan ayay siiyeen inay abuuraan contract-i la qoro lana ilaaliyo, mudnaan koowaadna la siiyo macalimiinta madowga ah ama kalarka. Marka dhowrka saacadood ee soo socota iyo maalmooda oo soo socota mudnaanta ayaa la siinayaa. Waana mudnaanta iyada in macalimiinta midab kale la qoro, markii la qorona la ilaaliyo. Macalimiin fiican weeye, wax badan ayay dadka ilmaha bareen. Marka mudnaan ayaa la siinayaa. Marka saacadaha soo socda ayaan faahfaahinta fiirinaynaa. Meeqa macalin oo cadaana ayaa degmada joogta? Ma ogi, faahfaahintaani ma sheegi karo. Inta macalin, su'aal miyaad qabtaa? Marka macalimiinta homework-ga iyo arrimaha iyada, codkiisa ayaa yar hooseeya. Ninkan waxba kama maqlo. 2 baan maqlay. 1, qoysasku waxay rabaan familiyadu inay iskuulkooda ilmuhu aadaan. Marka arrin dhibaato ayaa la soo maray. Arrintan attendance-ka iyo maqnaanshaha iyo dhibaato ayaa jira. Mudnaanta 1 waa ilmuhu iskuulka inay ku noqdaan.
tan kalena waxaa weeye macalimiinta xushmad in loo hayo oo macalimiinta la xushmeeyo. Waan la wadaagaynaa valuegaas, marka arinta mudnaantaana waan muujinaynaa, contractigana waa lagu qoray arinta iyada. Marka qoysasku inay ilmahooda iskuulka ku soo noqdaan oo la dadaalo, macalimiintana shaqada ay qabtaan looga mahadceliyo, waan la wadaagaynaa macalimiinta, waad mahadsantihiin baan leenahay. Marka masoos degmadeena ama dadkeena, dad macalimiin khibrad leh ayaa waxbara. Marka arintan macalimiinta dhibka midab kale iyo cilada ayaa jirta. Marka fariimaha taxi message-ka la isku qoro oo kale. Marka arinta community-ga iyo familiyada, sidee baad ugu sheegi inaad weli xiriir wanaagsan samaynayso? Marka arintan waa arin saameyn ku leh dadweyneena. Waxbarashada guud waa saldhigga waxbarashada ilmaha. Marka in la isku imaado oo wax loo barto. Xalka innaga hadda noor yaalla waxaa weeye hal ruux ma xallin karo. Marka waa arrin in la isku imaado oo guud ahaan looga wada hadlo u baahan weeye. Marka degmadu mudnaanta way siinaysaa waxbarashada. Marka dadku inay isku imaadaan oo laga wada xaajoodo macalimiinta yar, arintaas weeye waxa mudnaanta leh. Macalimiinta waxbaraya in weli mudnaantiin ay joogayaan marax gajinaysa. Horta budgetkan inaan fiirino waa muhiim. Marka sanadkan soo socda budgetka inaan fiirino weeye, guddiga waxay announce gareeyeen shaqaale iyo waqtiga dheer in loo baahdo macalimiin kale. Marka inkastoo socdo, contractiga waa fiirinaynaa. Kadibna lacagta aan hayno ee budgetka in la fiiriyo, kadibna layadoo la utilize gareynayo loo qaybiyo baahida taalla. Akhriska degmadii sanadkii lasoo dhaafay, degmadan culays bay ahayd. Marka heshiiskan markii la gaaro arinta ESB, qayb may ka mid noqon doonaa heshiiska la gaaro? Meelo gooni ah ood nooga faahfaahin karta ma jirta? Macalimiinta iyo classroom-ku inay isleegiin? Maya, arinta faahfaahin dheeraada kama bixin karo contract-ga ku saabsan xilligan, laakiin waa arin muhiim u ah macalimiinteena inay tababar helaan iyo waxbarasho iyo special education-kana waa qaab jid la qabanayo. Marka contract-ga in la arko ayay muhiimaddu tahay. Marka degmadeena waxaan doonaa inay bartaan shaqada iyo iskaashina la sameeyaan saaxiibadood iyo khibrad inay yeeshaan, oo macalin galaas waxa inta ilmooda uu haysto inuu xiriir fiican ardayda uu waxbarayo la leeyahay sidoo kalena waa lagama maarmaan. Maanta halkaasaan ku ekeynaynaa. Hadduu wax su-aala jirin, waan idiin mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin.